marka labaad waxaan u hambalyeynayaa Salaam Somali Bank oo maanta daah furaya tiknoolojiyad casri ah oo ay ku soo kordhiyeen ganacsigoodii oo runtii ahaa markiisa horeba ganacsi horumarsan. Waxaan doonayaa inaan la wadaago Salaam Somali Bank wuxuu ka mid ahaa labadii bangi ee ugu horreeyey license ka qaata bangiga dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu wada shaqeyn dheer la soo lahaa bangiga dhexe. Waxaan mar kale u hambalyeynayaa shirkadda. Milestone bay maanta gaadheen. Waan hubaa inaanu ahaynkii ugu dambeeyey in technology-ga iyo innovation-ku sii socon doono. Haddaan nahay bangiga dhexe, waxaan diyaar la nahay inaan anaguna kala qayb qaadano bangiyada wixii taageero ay u baahan yihiin iyo dhiirigelin dhankayaga ka fududayno. Anaguna sidooda oo kale technology-ga maal gashano.